wararka ka imaanaya magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan ayaa ku waramayay in jahawareer xoogan uu ka dhashay doorashada kuraasta weli ku hadhsan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan, kaas oo la sheegay in si adag ay isugu qabteen labada hogaamiye ee ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle. Guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa laga dareemay khilaafka madaxda sare ee Hirshabeelle, waxaana guddidu ugu dambeyn ay shaaciyeen in isla maanta la qabanayo doorashada kursiga Hob 004. Guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa waxay diiwaan geliyeen guddida xulista ergada iyo musharixiinta u tartamaysa kursigan oo hadda ku fadhiyay Maxamed Xasan Ibraahim Qoone, waxaana ku tartamaya 4 musharax, kaasoo mid ka mid yahay wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya. Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay maamulka gobolka Iiraan ayaa waxaa lagu shaaciyay in la joojiyey doorashada maanta loo ballansan yahay in lagu qabto magaalada beledweyne ee xarunta gobolkani, iyadoo laga duulayo sida ay sheegeen maamulku xaqiijinta amniga iyo habsami u socodka doorashada, ayuu guddoomiyaha gobolka Iiraan Cali Jeyte Cismaan, ahna guddoomiyaha guddida amniga gobolkaasi, waxa uu guud ahaanba joojiyey doorashadii maanta la doonayay in lagu qabto halkaas, islamarkaana waxa uu sheegay in la doonayo in uu xaqiijiyo amniga. Warka soo baxay guddoonka gobolka Iiraan ayaa waxaa lagu cadeeyay iyada oo la tixraacayo cabashooyinka ka imaanaya beelaha kuraastooda dib loo dhigay oo laga daba mariyay jadwalkii doorashooyinka ee ahaa 15-ka bisha 3-aad oo ku beegan maalinta beriya, iyagoo ka cabanaya dib u dhigista lagu sameeyey kuraastooda inay qaadayaan arrintani. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Iiraan ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in la carqaladayn doono doorashada u aasteysan in maanta lagu qabto halkaas, islamarkaana uu dalbanayo in la joojiyo. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in amni darro baahsan ay ka jirtaa xarumaha doorashooyinka iyo gudaha magaalada, sidaa darteedna loo baahan yahay in la siiyo jaanis ciidanka amniga si ay u sameeyaan hawlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in nabad lagaga dhigo magaalada. Soo saaridda amarkana in la hakiyo doorashada dibna loo dhigo inta laga xaqiijinayo amniga laguna celinayo xaaladda sidii caadiga ahayd ayaa ku soo beegmaysay xilli maalinta beriya ay ku idishahay waqtigii lagu ballamay in lagu soo abjaro guud ahaanba gabagabaynta doorashada mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida loog yahay, in ka badan 200 iyo 300 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la doortay, waxaase dhiman tiro ku dhow 100 mudane, kuwaasoo iyaguna muhiim ay tahay doorashadooda. Deegaanada dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ku guuleystay idleynta doorashada, sida doorashooyinkii lagu qabtay gobolka Banaadir ee kala ahaa kuwii gobolada Waqooyi iyo sidoo kale kuwa beelaha Banaadiriga. Maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa qorshahoodu yahay in si kama dambaysa beri ay ku jaangooyaan soo idleynta guud ahaanba mudanayaasha laga doonayo deegaanadooda, halka dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland ay ku harsan yihiin tiro badan oo ka tirsan kuraasta golaha shacabka, kuwaasoo la doonayo in ay soo saaraan ka hor inta aan la gaarin jadwalka, balse sida muuqata suuragal ma ahan in waqtigan kooban lagu doorto tirada mudanayaasha ee intaasi leeg. Dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya ayaa noqday mid joogta, waxaana dhowr jeer sidan iyo kale dhacday in uu dib u dhaco jadwalaha ay soo saareen xubnaha golaha wada tashiga qaranka. Idaar Usmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, magaalada Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.